أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسل دوالة ورك في نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كميل كفرود دا ورك يقودن بي وفي نما أربعة خطبة حساسية ينصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساس يدقال حوقن او دحمري عيد مدى هرما عادية الشباب دولايت كمقالة دو مقدشو وارك يوقود دنبي ايا كسوباح يدقال مدى كوبان سعودي ايا ديگان كحاو عبدية دولايت كمقالة دو مقدشو كو دحمري يدقال يهاندى الشباب عيد مدى بوليس كقار كاه اي هرما عاد اسكا هوريمات تاني ايا يميد كد مركي الشباب ويركو قادين بار كنترول او اي ديگان كحاو عبدية كله يهين عيد مدى بوليس كاه هرما عاد اي الالية دسمها ودى دا مقدشي افقوية وحين اللبادة لناعيس ويدار سيدين رساس ادو علوس dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inuu dagaalka ahaa mid waqti yar socday balse rasaas xoog leh ay dhinacyada isku adeegsadeen waxaana saraakiisha amniga ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka ugu yimid al-shabaab isla markaasina ay gacanta ku dhigeen gaari noocan oo hada ah iyo saddex qof oo la socday oo al-shabaab ahay dhanka al-shabaab ayaa wax war ah ka soo saarin iska hor imaadkii ka dhacay deegaanka Hawo Cabdi si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa weeraro joogto ah ka geysta caasimadda iyo duleedkeeda ciidamada harmacad ayaa si weyn u wardiyeeya dhismaha ka socda wadada Muqdisho iyo Afgooye u dhaxaysa isla markaasina ciidamada harmacad ee sida gaarka u tababaran ayaa hub aad u culus halkaas ku haysta dhinaca kale Cali Guudlaabe oo kulamo ka wada dalkaasi Turkiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe oo haatan ku sugan dalka Turkiga ayaa Istanbul kulan gaar ah kula qaatay ganacsatada iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi Cali Guudlaabe oo loo fidiyay casumaad heerkeedu sarreeyso ayaa kulan isxog wareysi ah la yeeshay jaaliyada Soomaaliyeed isaga oo uga warbixiyay xaaladda guud ee dalka madaxweynaha Hirshabeelle waxa kulanka ku wehliyay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya kana soo jeeda Hirshabeelle ugu horeyntii Guudlaabe oo madasha ka hadlay ayaa ka mahadceliyay casumaadda loo fidiyay iyo sida ballaaran ee loogu soo dhaweeyay dalkaasi Turkiga sidoo kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi inay maal gashadaan dalkooda hooyo si looga faa'iideysto ganacsigooda dhanka ganacsatada oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday inay taageeri doonaan horumarka ka jira Soomaaliya si gaar ah Hirshabeelle oo haatan wajahaysa xaalad aad u adag socdaalka madaxweynaha Hirshabeelle uu qaatay maalmo kooban ayaa la filayaa inuu dib ugu soo noqdo dalka si uu uga qayb galo shirka uu cilaamiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaana la isku ballamay in maalinta sabdiga ahi la yimaado magaalada Muqdisho dhinaca kale al-shabaab oo toogasho ku fulisay nin dilay hooyadiis oo 72 jir ahayd iyo walaalkiis dagaalyahanada kooxda al-shabaab ayaa shalay gelinkii dambe xukun dil toogasho ahay ku fuliyay nin lagu eedeeyay inuu tooray ku dilay hooyadiis oo 72 jir ahayd iyo walaalkiis kaas oo ay xukuntay maxkamadda al-shabaab dilka qisaasta ahaa ee lagu fuliyay marxuum Maxamed Calow Cabdi ayaa waxa uu ka dhacay fagaaro ku yaala deegaanka Shaw ee ka tirsan gobolka Hiiraan maxkamadda ayaa sheegtay in dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday degmada Jalalaqsi kadib markii gacan ku dhiiglaha la toogtay oo midi ku dilay hooyadiis marxuumad Xaliima Cusmaan Cumar iyo sidoo kale walaalkiis Macalin Maxamuud Calow Cabdi sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa boqolaal dadweyne ahi oo la isugu yeeray fagaarahaasi iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo maamula deegaanka Shaw oo ay toogashadu ka dhacday qaadiga maxkamadda al-shabaab ayaa sidoo kale shaaciyay in ninka la toogtay uu soo dacweeyey walaalkiis Ibraahim Calow Cabdi isaga oo intaasi ku daray in gacan ku dhiiglaha uu qirtay inuu geystay dilka hooyadiis iyo walaalkiis oo uu midi ku gowracay Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin al-shabaab waxaana ku yaalla maxkamado lasoo taago eedaysanayaasha ay gacanta ku dhigto kooxdaasi inta badan al-shabaab ayaa xukunna u badan dilal ka fulisa deegaanada ay ka arrimiso ee dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya kale taliyaha madaxa adag ee ay madax martay qabyaaladda nin jeclaysiga iyo ku tumashada shuruucda dalka ayaa bililiqo baahsan ku haya shuruucda dalka u degsan waxaana laga quustay in si sharci ahay wax loogu sheego isagoo iska dhagatiraya sharciga dalka u yaala waa madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga dhigay sharci darana uga dhigay lix wareegto oo uu saxiixay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kuwaasi oo qaarkood wax ka beddel ku sameeyey waraaqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha oo si gaar ah ugu socota ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada beesha caalamka mucaaradka iyo bulshada rayidka ahi ayaa waxaa looga hor yimid shuruucdaasi oo aan la horgeynin aqalka sare isla markaasina uu saxiixay madaxweynaha madaxa adag ee qabyaaladdu ka buuxdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo golaha wuxuu si dhow ula socdaa isla markaasina diiwaan geliyay dhammaan isku dayo wareegtooyin ahi oo lagu dhaqangelinayo shuruuc laguna sameynayo hay-ado khilaafsan dastuurka ku meelgaarka ahi kuwaas oo aan soo marin
أقل كسر أيال لغير قرالك سيدو كالوحا ومدح وينها وقت حليد كيسو ودما ديكو إيدي يقدونكو كتو مشا شرعي إيجابينتا هنانك التستورك أه إحير دجينتا دالك لحد الشرعي او صحيح فرماجي اسلام مركاسينا كسو هرجيدا قولها أقل كسر أيا وحا كمده قدiga مدح بنان إلا دقالنك مسوق ماسوقا أنسحينتا وحكا بدليدا خضب كمده هاي شرعيقا لقودي ساي قدiga مدح بنان إلا دورشوينكا قرنكا قولها أقل كسر أيا دمان هاي إذا الدولد فدرالك إيا الدولد حبناها كاه الدولد فدرالك إيا باش عالمكا كوار قليي إني شرعي دردت هاي لما عاملكا هاي إذا هاسي كواسي أول لقودي ساي هنان بالمرسان دستورك كميلكاركا هاي إدالك ودكسن دينا عكلا رئيس الوزارة حكومة دحل قارسينتا محمد حسين روبلا ايا عصومات رسمي اي ادري مدح دا قولاها ودا تاشيقا قران سمال انتا سبديدا اي اي سوو امادان شركة دا عيا مقالة دا مقدشة قرال كسوبحي او سو ساري حفيسك رئيس الوزارة ايا وحال لغو شاعيي ان شركة سبديدا لا اسكاقا ورئيسان دونو هوليهي كاقب سومي ارما دورو شوين كتان ايهشيسكي لباتان يتطبادي مي يدردرقلين تشقوين كهرسان شركة سبديدة ايا ايمان ايا كدب مركي او هبين هور الرئيس الوزارة الروبلة او كولان لنكا قد كزومكا اهي كولاية شاي مدحدة الدولات قبالية ديدا ايا دوقا مقدشو او آن كل من وحي كدن بيجي مركي او دعي هشيسكي دورا شادا ايا لغو صحيحة مقالة مقدشو حوكتا شركة سبديدة او ايا هشي عالان سيدا ميديا ايا وحا او قيبكا يهي در درقلين تا هشيسكي دورا شادا ايا كرجوكتين تا هنانكا دورا شادا ايا هورا لغو هشيي ايا هوليهي قبصومي شركة لغو وضا إن مالين تسبديدا هي وكفر ما مقالة مقدشة أيا وحا وقرشه يهي إن أي هرتيق الدونان قد ديغا فرسامو أي ومقا عابي ريز الوزارة ها كواسي أو وربحين سين دونا مدح دا قولها وضا تاشيقا قران سيدو كالحوغا يهشي عالن سيدا ميديا أيا وحي شيقيسا إن ريز الوزارة روبل أو مقا عابي دونا قد دي ديبو هشي سين أحكاس أو هير وزيرو أهي وحانا حبناها قد ديغاسي لغا سو كالحولي دونا حكومة دا دولت قبالي ديدا أو آيسان كجرين جبلان guddiga wasiirada ahi ayaa sida uu qorshuhu yahay waxa loo diri doonaa magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo waxayna ka soo talabixin doonaan qaabka loo xalin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolka Gedo kaas oo u dhaxeeya dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyte Cismaan ma aqbalayna in maalin walba dadka la iska dilo ayuu yiri digniin culus ayuu soo diray waxa magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan lagu aasay gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan oo habeen hore lagu dilay Baladweyne waxaana aska ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare ee maamulka gobolka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyte Cismaan ayaa marka hore ehelada iyo saaxiibadii uu ka baxay uga tacsiyay gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Diir sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in aysan u dulqaadan karin in maalin walba si bareer ah loo dilo dadka haldoorka u ah bulshada isaga oo fariin u diray dhammaan bulshada ku nool magaalada Baladweyne magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa dhowr jeer ka dhacay dilal loo geystay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka waxaana ilaa iyo hadda jirin dad loo qabtay dilkaasi ragga dilka geysta ayaa inta badan ka baxsada meeshii ay dilka ka geysteen si kastaba ha ahaatee Cali Jeeyte ayaa yiri looma dulqaadan karo dadka haldoorka ah in la dilo kadibna la baxsado dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka